maamulka gobolka hawdalka degmada boorama ayaa dawladda Itoobiya kala wareegay baabuurka shaqeynaya diiwaangelinta codbixinta oo si khaldan ugu talaabay xuduudka Itoobiya iyadoo la sheegay baabuurkaasina ay lahaayeen shirkadda isgaarsiinta ee Telesom maamulka gobolka hawdalka degmada boorama iyo masuuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa dawladda Itoobiya uga mahadnaqay soconinta baabuurkaasi iyagoo dawladda Itoobiya ku aamanay xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhaxeeya أنا وهاو القلي قاعد يعس هو شقين يكون شهد ورشويك يدي وانجليته رنتي إلا حالة ينكسر يحنق دميها قبلك تدار بدون نقل إلى قاد كده حيال لبض قبل وآد وأنا أحسن توبي يسوم ليلان ورنتي وحلا قف أنا أمان تيني دل خدي شرتو حديد دبلوماسية دخل حيال لبض دل وقول وين ويه بابور كان أدار كيسان إيه نجد دمبيا u shaqeynayay sidii birihii lagu rakibi lahaa internetka goobaha gaar ahaan degmada Boorame ayaa shalay si khald ah wuxuu galay xuduuda eeriyada cunaqabad marka waxa qabtay qolada burinka ee xagga Itoobiya oo birha loo gudbiyay kulli maamulka gobolku aad buu uga hawlgalay hawshaas ee sida darkaysaan 24 saacadood in ka yar ayaa baabuurkii lagu soo celiyay marka waan u mahadnaqayna mar kale madaxda Itoobiya iyo madaxda gobolka iyo degmada waxa leenahay horta dawladda Itoobiya waan uga mahadcelinaynaa ilaaqaadka wanaagsan iyo dib u soo celinta gaadiidka lumay iyo dib u soo celisay ee xadka galay waxaan ka tirsanaynaa jarnimo wanaagsan aad baan sida maamulka gobolka uga hawlgalayna hawsha uga tixgelinaynaa uga mahadcelinaynaa anagu ah maamulka degmada waxaan mar labaad uma hadnaqaya ismaamulka Soomaalida ee dawladda deegaanka Itoobiya khaasatan degmada Awbare oo si wanaagsan looga la hawlgashay sidii gaariga loo soo celin lahaa waxaan farayaa dhammaan gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay in dadweynuhu u soo baxaan diiwaangelinta oo si hufan runtii ay wax allaale wixii su'aal ay ka qabaan inay maamulka ugu yimaadaan halka ugu dhow waxa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iideysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar kaliyan gobolkeena iska taagin inaan guul weyn ka gaarnay tiro aad u badan oo maanta gobollada u xunbay naga horeysa gobolka Maroodi Jeex bay naga horeeya iyagiina kalarkiina maanta ayaanu qaybinay shirkii baanu ku qaybinay 10 degmaba ee gobolku ka kooban yahayba mid walba maayarada ayaa gacanta ku haynaya way ka helayaan marka dadku kaadharkooda ha qaataan هيست وان قليان بالي ومحمد حاسس ماشير بري تلفزيون كعالم جاي صومالي تشانل مقالة دبور ما